madaxweyne ku-xigeenka deegaanka soomaalida itoobiya ayaa maanta soo gaadhay magaalo ganacsiyada tagwa jaale gobolka gebiilay halkaasay ku soo dhoweeyeen wasiirrada xukuumadda soomaalilan barasaabka gobolka gebiilay maamulka degmo ganacsiyada tagwa jaale waxaana labada dhinac ee soomaalilan iyo dowladda deegaanka soomaalida itoobiya ay ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha sixirbararka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray magaalada wajaale ee labada dhinac ee soomaalilan iyo itoobiya halkaasina waxaa warbaahinta kala hadlay wasiirka maaliyadda soomaalilan doctor sacad cali shire oo faahfaahin ka bixiyey kulankan ay maanta labada dowladood yeesheen maanta oo salaasa oo bisha ay tahay 7-iyo-10 waxaa halkan ku kulmay ka dhacay shir labageesooda shirkaasi wuxuu daba socday shir hore oo lagu qabtay hargeysa heer farsamo kaa shirkan maanta wuxuu ahaa heerkii hore ka sarreeyey heer siyaawaxaynu ka dhegeysanay gudyadii loo saaray shirkii hore warbixin iyo wixii guulo laga gaadhay wixii laga qabtay arrinka sicilbararka waxaa laga hadlayay runtii inta badan waxay waa sicilbararka laga hadlayay waxaa kaloo isla gartay in hawsha gudyada inay halkii ka sii wadaan oo isu yimaadaan sidii loo xakamayn lahaa amba wax looga qaban lahaa sicilbararka oo saameyn toban saameyn mataqaanaa runtii weyn ku yeeshay labada dhinacba soomaaliland iyo maxay lahay dowlad deegaanka soomaalida ee itoobiyaba markaa si wanaagsan iyo jawi wanaagsan buu noogu dhacay aad baan idinku mahadcelinaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida itoobiya waxaana uu yidhi wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka soomaalida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi ballaadhan oo iyaguna ka yimid jamhuuriyadda soomaaliland caasimadeeda kasoo kaxitmay uu hogaaminayo wasiirka runtii maaliyaddu iyo heer wasiir ah runtii halkaas sidaa waxaa laisula gartay in ujeeddada kulanku ugu muhiimsan wuxuu ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa sarifbararka iyo sixirbararka runtii deegaankeena saameeyey weliba inta badan ay keento lacagta birta ah wax badan baa laisla meldhigay guddiyo 3 heeraa la qabtay shaqadoodu way bilaabeen cilmi baaris baa la samayn doonaa insha allah wax badan baan laga qaban doonaa arrintaa waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waftida ku soo dhawaada dhulkiini baa timaadeen dadkiini baa timaadeen deegaankiini baa timaadeen oo mahadsantiin hadda ka hor arrimahan sixirbararka si aan uga kaaftoonno xalal waqhti dheer iyo waqhti gaabanna aan ula imanno inaan guddi wada jira oo isku dhafan laga qabto xaggan maanta ku sugannahay magaaladan iyo heer deegaanba iyo hargeysaba marka sidaas darteed guddigan shaqooyinkay soo qabteen ayaan si guud aan isla qiimeynay waxyaaba badan oo run ahaan mustaqbalka dadkeena dan u ah oo dhinaca adag aan ku qiimeynay baa jirtay waxyaaba badan oo mustaqbalkana inaanu saxna baan isla qaadannay guud ahaan sixirbararku saameyn ballaadhan buu hadda nagu leeyahay si aan uga kaaftoonnana sidoo kale guddiyaasha kala duwan waxyaabahay qabteen baan qiimeynaynay 3 guddi baa la aasaasay 3daa guddi waxaanu isla qaadannay mustaqbalka inay daraasaad sameeyaan sidoo kale qorshe u beddelaan qorshahaana waqhti gaaban iyo waqhti dheerba sidii loo sixi lahaa in si deg dega ay hawsha guddiyaasha ay howlgalaan marka sidaas darteed shirarkeennana in la joogteeyaan isla qaadannay guddigaana waxyaabaha ay qabteen wax badan oo ka mida dhaliyeen baa jira in la sii xoojiyana si guud waan isla qaadannay mustaqbalkana insha allah sicirbararkan si wada jira hadda iminka guddiyaasha si aan waxqabadkooga u joogtaynay haddii aan sidaa usii wadno wax badan bulshadeenna culayska hadda iminka jirta wax badan baa ka daadegi karaan aaminsanahay aad iyo aad baad guulad cali ibrahim kacase sab t v hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland.